بسم الله الرحمن الرحيم مركو هذه إلهي ما هذا سكله مر لبعض وحال كانوا جم هذا نقيا مدحونا الجمهورية الصومال الآن بدنا موسبي حعبدي كلها وسير هذا قدام كيان حسب جا دمان ما ير هذا ضلكا يميريها أجسيمها القصل وحنا نقول سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام بدنا مدحونا أنا جوا ما ير هذه ضلكا وحنا وجهنا هل كان توابر مدة سعودي ما ير هذا ضلكا يجي قدام ياش كلها ديجانكو waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkana sayo taasi waxa keentay in mudan madaxweynaha ugu hoggaamiso markay taasi qabsoontay inay soo baxaan dhalinyaradan oo dhalinyarada dalka wax ku baratay jacelna inay dalkooga horumariyaan horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmadu haday horumarto gobolku horumaro qarankuna uu horumaraya marka anaga oo iskaashanayna oo jacel inaan aqoonsiweydaarsi iyo horumarka iska kaashano iyo degmo walba waxay ku wanaagsan tahay degmada kale ay uga faa'iideyso waayo dhammaanteen waxaynu nahay wada adeegayaal waxaanu adeegannaa bulshada waxaan doonaynaa inaynu dalkeenna gaarsiino meesha uu taagan yahay maanta meel ka wanaagsan muddo yar baynu jirno 30 sanaa muddadaa 30 sanaa waxay noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo aanay dalal badan oo boqolaal sano jiray noo qabsoomin taasina ilaahay baa mahad iska leh iyo hoggaaminta dalka ee dadkeenna jecel horumarka waxaan rajaynaynaa inaanu noqono adeegayaal u adeega dadkooga annaga oo fulinayna hoggaaminteeda awaamiirta aad ku hoggaaminaysa qaranka taasina markaa waxay keenaysaa inaynu noqono dad isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda danta qaranka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu noqono dad fuliya awaamiirtaasi waxaan kaloonu leenahay algasal oo ah ururka dowladaha hoose mideeya waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sida uu maantaba uu noogu hagayo inaanu noqono dad meel keliya uga soo wada jeeda danta qaranka uu nagu hoggaamiyo taasina waxay keenaysaa in iskaashigaasi aanu noqono dad maanta dadkoogiina wax wanaagsan gaarsiiya insha allahu waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi